dad kan boorama ee dacweeyay kulkay reer hebel maartay halgamayeen maxay qabanayeen hadalkaas waa hadal aad u khatar ah isagana waa reer boorama yaa la leeyahay waaba siyaasi baa la leeyahay waa brofesoraa la leeyahay kolkay reer hebel halgamayeen reerkan dacweeyay maxay qabanayeen buu dhaa jawaabtiisa maad garanaysiin idinku ila wuxuu yidhi maxay qabanayeene waa su-aale jawaabta maad garanaysiin kumaa ka jawaabi kara maanta inu mutacallim iyo dhalinyar iyo oday inta waa isugu jirtaan ninkaa jawaabtiisa kumaa haya anu de kolkaan maqlayba faruuray iga saaranta runtaan idiin sheegayaa haddii qoladan ayba halgamayeen uu leeyahay way halgamayeen maxay ku halgamayeen dowlad soomaaliyeed oo afrika ka tirsan oo dowladda ugu xoog badan ah ayay burburinayeen annaguna taasaan daafacayna annaguna qarankaa maanta la waayey ee maanta soomaali meel laga doondoono la leeyahay ayaan daafacaynay hadduu su-aashaana weydiiyey ilaa halkaa ay salamtu naga soo gashay dee waa kii calamka halkaa ka taagnaa waanaanu daafacayna maanta lama hayo kuma igu qabsanaya inaan lahaynin qarankii dhanna ma hayna maanta qarankii qarankii beriga aan daafacaynay ma hayna maanta puntlandna ma hayso somalilandna ma hayso banaadirna ma hayso xamar laguma hayo kismayo laguma hayo meelay martaan laanayn anu maanta haddii soomaali lay weydiin lahaa halkee la mariyaa waddankan turkigan ku dari lahaa ee muslimka ah ardoqan baan madax ka dhigan lahaa barasaabyanaa noo soo diraaran lahaa halka barasaabka ingiriisku nooga imanayo kaa muslimka ahee laamiyada xamar maanta ka dhisaya ee meel walba dhisaya ee muslimka ah ee maantana carab ka soo haray carab oo dhani maanta turki bay la dagaalamaysaya qatar saw ma labadaasaa soo haray iyo suudaan oo yadna leeganaysa wax kale oo muslim oo kuu nool ma jiro reer galbeed u arkaysaa kun iyo shantaa boqol dowladdii islaamka ahayd ee magacaanta badan lahayd cid kasta oo gaalada nooc waliba ku hoos noolaayn masiixi baa ku noolaa buudiis baa la noolaa hinduu baa la noolaa yuhuud baa la noolaa ilaa inkada la nool islaamiga dhabta ahi ee islaamka fahamsani yuhuudinimona dadka kuma dilo masiixinimona kuma dilo buudiisnimona kuma dilo laakiin waxaan midida dadka dul haysta iyagaa keenay maraykan bay ka yimaadeen ingiriis bay ka yimaadeen yurub bay ka yimaadeen diintaana lagu fool xumaynayaa haddaad dhalinyaroy doonaysaan xaqiiqada ururkaa maanta daacish daacish laleeyahy hadday dhab yihiin kolkay muusil iyo ciraaq iyo dhul badan qabsadeen iyo maaragtay gobolka xasaka la dhahday iyo barqa iyo dhulka maaragtaanay ay qabsadeen qof walba gurigiisa u dayn lahaayeen sidii islaamku ahaan jiray nebigeena miyaad maqasheen isagoo guri qofleya ku dilay oo ka saaray maad maqasheen maydaan un baa laysku layn jiray dagaal waa layska horjiman jiray laakiin rasuulkeena iyo asxaabtiisa weligood lagama maqal daday guriyo ku burburiyeen ama qof maaragtay iska miskiinahoo intay soo qabteen ay middi ku gowracayaan lama arag way jirtaa mujrimiin waaweyn oo dagaalka lagu qabto qoorta laga gooya sida cuqba ibnu cabdilmucayid iyo kale iyo laakiin waxa weyaan sumcaddii islaamka la dilaya hadda waxaan in leeahay maxay qabanaya reer boorama buuri qarankaa la waaye baan daafacaynay maantana isagii baan raadinaynaa weli haqdaa ninkii doonayaan ahaa ha igu qabso ninkii doonayaan ahaa ha aqbal